xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay aayaha degmada Kaaraan gaar ahaan ka shaqeynta arimaha amniga waxaana kulankaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo ururada bulshada rayidka qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ka soo qayb gashay kulankaasi oo goobta ka hadlay ayaa isku si u sheegay in degmada ay ka dhacaan qalalaase abni oo ay sabab u yihiin kooxo hubaysan kuwaas oo mararka qaar dadka shacabka ah ee ku nool waxaa kala duwan ee degmadaasi u geysta dhac iyo dil. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir mudane Abshir Kaaraan iyo taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed gaashaana dhexe Khaliif Cabdulle Maalin oo kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in horumarka degmada ay hortaagan yihiin burcad hubaysan ayagoo nooc walba u hubaysan. Dhibaatada ugu weyn oo maanta laga dhahay hay'adaha adeega bulshada loogu adeegi lahay ama ha noqoto awaamiirta gobolka oo baxday intaba is-hortaag ayaa ku yimiday. Waxaa ugu yimiday askari hubaysan oo labisan oo qorigiisii iyo wixiisa wato cidda uu ka tirsan yahay iyo meesha u jeedana aan la aqoonin. Caqabadaha ugu weyn degmadan waa intaas. Horumarro kaloo aan samaynay oo arrimaha bulshada ana waxaa laga yaabaa qof aan danay haynin in uu askarigaas u adeega biri is-hortaagna uu ku sameeyo. Dhibaatooyinkaas badan markaan aragnay dadkii ama wax nagala qabalahay ama nala qaadi lahay ama mas-uuliyaddaas nala qaybsalahay in aan u yeerano lagana wada tashado aayaha degmada Kaaraan maanta intaan iyo intii maqan oo wax garaday u taala. Waxyaabaha aan ka cabanayno waxaa ka mid ah dad rag wata tuutaha dowladda oo kala dhiman oo kob iyo shaar iyo jaakad keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaan nahay macawis leey oo gobollada aan ka nimaadnaa markaad qabato, dad badan oo noocaasa deegaanka soo buuxshay, kalamana qaar waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha guri la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan oy ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan si annaga iyo tuugada dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno. Xildhibaan Dahab Suuso oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhankeeda ka hadashay xaaladda amniga degmada. Hooyooyiga guryaha joogo dhalinyarada ka soo baxayo waxaan rabaa iyagana ayagaa dhaleen inay ogaadaan markay soo baxayn waxay qabanayaan. Maamulka aada u shaqeeya habeenkii waxaa jira roondo aan Kaaraan aan deganahay oo soo baxay wax u socdo, laakiin ma arkin baliis socdo roondo ku jiro xaafadaha soo galaayo. Laakiin waaxaha degmooyinka way shaqaynayaan. Waxaan codsanaa guddoomiye degmada Kaaraan hadduu ciidanka ku yaryahay inay ciidan siisid oo kaalmeeyo. Waxay u baahan yihiin kaalmo la kaalmeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in sugidda amniga ay tahay mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay in ay ka qayb qaadato qof kasta oo jecel nabadda iyo horumarka. Marka bal tuug oo abtiri adiga ama burcuda abtiri ma gela abtirsi ma magela ma gelaayo marka magacii aabihii iyo hooyadii ay ula baxeen ee uu ku dhacayay abtirsiimaha meelow iska dhigay mid aada u xun oo bulshada dhibaha u qaatay. Haddii uu qaatay marka haddaad moodayso adiga kii magaca loo bixiyey ee kugu abtirsanaya inuu yahay waa ka tegay meel kale u aad. Runtu waa sidaas. Marka waa kaa tegay, ha u danqanin qofkan. Haddii dhaqankiisu xun yahay, dhibaatadu adiga kuu keenayo ama uu bulshada kale u keenayo ayaa ka badan midda aada isleedahay armadkaasha kana heli miisidba. Marka qofka noocaas oo kale ah mataqaanaa maalin walba ku jira khalad aadan la wadaagaynin yacni hay-adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka ama maamulku laftiisu maalin walba inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn, waxaa noocaas oo dhibaatada qaybaad ka tihi. Sidaa darteed dhibaatooyinka dhacaya shaqsiyaad aad u yar ayaa samaynaye bulshada kale ma samaynayse raallina ka mahe soo gaarsiiye. Wadanku wuxuu leeyahay dowlad iyo hay-ado amni iyo garsoor. Nuur Suciid Taliil.
warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.